aqoonyahan Mustafa Xasan Maxamuud oo inta badan ka faalooda arrimaha siyaasadda Soomaaliland ayaa ka hadlay xeerka dib u furista ururada iyo xisaabta siyaasadda Soomaaliland oo ay ansixiyeen golaha guurtida Soomaaliland. Xariiro waa su'aal fiican, aad baan mahadsantiin TV Star News. Waa su'aal runtii bulshada qaybeeda kala duwan ay ka jawaabayso. Anagu dhalinyaro ahaan waxaan u aragnaa maadaama dadka ugu badan codka bixinaya waddanka ka shaqeynaya wax ku baranaya dhalinyar yihiin, waxaan u aragnaa fursad dhalinyarta hortimiday ayaan u aragnaa, oo waa tallaabo waxaan odhan karnaa dhanka wanaagsan loo qaaday. In ururada la furo dareenka ay bulshadu ka soo celinayso waa dareen wanaagsan weeyaan, waayo xisbiyada nimiga jira waxay jireen muddo badan baa nimiga ururadii aan la furin. Marka runtii dhalinyarahaan waan soo dhaweynaynaa, waxaanaynu ammaanteeda iyo bogaadinteeda iska leh cid kastoo ka soo shaqeysay, ha noqoto baarlamaankii hore, ha noqoto guurtida, ha noqoto madaxweynaha. Marka waxaan leenahay bulshada Soomaaliland iyo cid kastoo dee jecleyd inay urur furtaan ama ay waddanka siyaasadiisa ay ku soo biraan, fursadda inay ka faa'iidaystaan, dhalinyartuna ay samaysato urur, maxaan ku dhahdaa, ay hadhow towladda ay waddanka hoggaamintiisa kaga qayb galaan, waayo iyaga ah kuwa codka ugu badan bixiya. Marka waxaan filayaa xisbiyadan jira dee iyaguna tartanka geli doonaan. Marka imiga ma garan karna dee inay soo bixi doonaan iyo in kale, laakiinse dhalinyaro ahaan waynu soo dhaweynaynaa. Qof kastoo dhalinyaro Soomaaliland jooga arrinta aad buu soo dhaweeyey, bulshada qaybaheeda kala duwan way soo dhaweyneysa. Marka dhalinyarta waxaa kaliya xasuusina inay ka faa'iidaystaan furista ururada ay ka faa'iidaystaan insha Allah oo ay diyaar u noqdaan. Siyaasi Mustafa Xasan Maxamuud oo hadalkiisa sii wata ayaa ka hadlay doorashadii isku sidkanayd golayaasha wakiilada iyo deegaanada ee ka qabsoontay Soomaaliland, waxaana uu bogaadiyey cid kasta oo doorashadaasi ka qayb qaadatay. Arrintaa kala dhalinyar ahaan waxaynu aragnaa horta doorashada ka shaqeynteeda markii laga shaqeynayay maamulkeeda maa ka shaqeynteeda cidda ugu badan ka shaqeynaysay waxay dhalinyar baheed oo kuwii komishanka u shaqeynayay, kuwii xisbiyada u shaqeynayay, kuwii codka bixinayay dhalinyar iyo dumar bay ahaayeen. Marka runtii doorashadaas waxay doorasho cajiiba oo taariikhiya oo aan weli Afrika aan ka dhicin. Sababtan saa u leeyahay waxa weeyaan, doorasho xisbigii talada hayay lagaga guuleystay, xisbigii talada hayay aanu soo faragelin ilaa maanta qof keliya xisbiga kulmiye ama madaxweynaha doorashada ka cabanay la dowladda soo faragelisay. Waxaan arkay bulsho ka cabanaysa xisbiyada mucaaradka weli Afrika kama dhicin. Inta badan 99% waxaa laga cawdaa dowladda talada haysa iyo xisbiga talada haya laga cawda. Marka madaxweynuhu runtii arrintaa waxa weeye uu ku ammaanayay oo shantii madaxweyne Soomaaliland soo maray, madaxweyne kasta waxbuu soo qabtay xariiro, ma odhan karno madaxweyne aan waxba qaban ma jirto. Laakiin madaxweyne Muuse waxyaalaha taariikhda u geliyay wax kamid ah inuu doorasho qabtay, xisbigiisii laga helay, dabeetana aanu faragelinin, waanu ku ammaanayay arrinta aad buu taariikhdana way u gelaysaa runtii. Waana arrin bulshada Soomaaliland iyo mujtamacuna uu abaal ugu hayo inaanu faragelin doorashadii xisbigiisii lagaga guuleystay uu helay, dabeetana uu aqbalay natiijadiina uu aqbalay. Marka aad buu ugu ammaanan yahay, waxaana filayaa arrintaasi inay madaxweynaha waxyaalaha fursad u siinayo inuu mar labaad cod u helo oo mar labaad heeran ku soo noqdo waxa ka mid tahay shaqada wacana doorashada uu qabtay ee bilaa fargelinta ee caalam indhi caalamka oo dhan lagu soo jeedisay. Caalamka meel kastoo adduunyada jooga doorashada Soomaaliland waa lagu ammaanayaa, waxaana lagu ammaanayaa sida loo qabtay, cidda qabatayna madaxweynaha dowladdiisa ayahayd iyo xisbiyadoo la shaqeynayay. Xisbiyaduna way ogyihiin taasi runtii. Marka qofkuna dee wax wanaagsan u qabto in dee lagu hambalyeeyo lagu garab istaaga wanaagsan. Waxaan leenahay madaxweynaha waad ku ammaanantahay, taariikhdana way ku gashay, waana waxyaalaha hadhow toole keenay inuu taageero helo madaxweynihii inuu mar labaad ku soo noqdo. Waxaan leenahay madaxweynaha iyo dowladdiisa shaqada sida doorashada wacan aad u qabateen. Xariirka saar wararka telefishinka Star Hargeysa. Xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isawlayn aqalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana. Ayar farinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta ku xasiliyee. Dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. Ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala ah current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. Waxaad adeega dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid
دقدقاق اكونت كاغا دهبشيل باغ انترناشنال كو استعمال موبايل كاغا سومتل اديق عصري غاه 4G او حواريهيسو اد وسريه كنا استعمال ميل كاستا iyo mar kasta video call 4G كو استعمال سيمي كارد كاغا سومتل اديق عصري غاه الى سو هادلو ودمدا ادونكا قراباداد iyo اصحابتاد واي كوغلا سو هادلي كران عودساف يا هي وليبا قيمة هذا الشباب. كل نوع شركة في الكودي دهبشيل جروب وحياة الله عقد جنا يسوي وحياة الله عقد رئيسها. بلنتين وادهبشيل. دهبشيل جروب.